wasaaradda amniga dowladda soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday afhayeenkii wasaaraddaasi cabdicasiis cali ibraahim oo loo yaqaanay xildhibaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed abuukar islow ogeysiinna lagu siiyey taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday mudane cabdicasiis xildhibaan isagoo wasiirku uu tixgelinayo qodobka 200-aad ee dastuurka. Wixii warar ah oo wasaaradda la wadaagayso bulshada soomaaliyeed waxaa bixin kara oo keliya wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo u xil saaran inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago wararka dowladda sida lagu xusay wareegtadaasi.